anu labada idaa dhagood waxaan ka maqlay oo kaga maqlay nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqan naasa qofka xaq darro ku qaatabu nabigu yiri waxa lagu ciqaaba aakhiro todobada dhul ayaa silsilad intoo ku xiro qoorta loo geliya silsilad intoo lagu xiro qoorta loo sura deena waxa lagu amraayo lagu ciqaaba inuu jiidu la kaco mana jiidi karaayo hadalka anuu nabi maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi ilaahu hadday ugu been abuuranayso indhaha ka qaad haddii linaado indhaha ka qaada mooyaane ceelka ay sheeganaysan ilaahu qabrigeega ka dhig buu yidhi siiya buu yidhi dhulkay sheeganaysa iyo ceelkiiba siiya laakiin waxaa kuu sheegayaa cumar cusmaanow xadiiska nabi maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anugu